madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo soo dhaweyn diiran oo loo sameeyay wariyaha Ismaaciil Barise ayaa ka waramaya. Halkan waa garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaartay diyaarad siday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hoggaaminayay oo ka yimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan waxaa ku soo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. soo dhaweyn kadib madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga uu hoggaaminayay waxaa loo galbiyey dhanka VIP-da qaybta garoonka Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta kale oo ay ku jiraan wasiirro oo marka hore madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Marka waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo howlahaas culayska badnaa siduu Ilaahay kugu sakhiray uguna guntatay ugana soo dhalaashay runtii waxaan rabnaa inaan kaaga hambalyeyno soo dhaweynta ka sokow. Aan ku leenahay madaxweyne soo dhowow hambalyo waana mudan tahay runtii maxaa yeelay waxaa yacni runtii in la xuso ah in Hirshabeelle ay ku sifowday horyaalkii dimuqraadiyadda iyo cadaaladda runtii taasoo weliba lagu asteeyey sida lala socdaba international community-ga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Taasna waxay noo tahay anagana sharaf weyn ay noo tahay doorkaas yacni dimuqraadiyadda horyaalkan ka noqonay. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaasoo nabad aruuriyey si nabad ah oo dhib la'aan ah. Runtii qaybihii ugu dambeeyey inkastoo kuwii horeba aysan fududeyn waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan ugu soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsan tihiin, waana mahadsiin inta kalena. Hirshabeelle doorkan dalka waa ka gaar, teeramkan waa lagu qiray hoggaanka ayaana iska leh, lagulama laha. Adaa u miiriyey, adaa u lug dhigay. intii kula shaqaynaysay garbaha kaa taagneedna waa kula aqbashay, waa kula qaateen, sidaasaana keentay in waqtigaas dheer habeen hore ay halkan nagula sugan yihiin labadii kursi ee ugu dambeysay Islaawga iyo xildhibaan Canooy dadkii hadda ku soo baxay. Maantana aad nala joogto haddaaytana uu kaa soo horreeyey madaxweyne ku-xigeenka oo halkan soo gaaray si marka looga tashado aayaha qaranka Soomaaliyeed. Nin aniga yiri ma dhahay aniga nin ma kuma marka la soo qaato maamahada waxaan dhahaa qof waayo nin iyo naag labadaba way gashaa. Qof aniga yiri dad iska reeb Hirshabeelle ahaan madaxweynayaasha kale dimuqraadiyaddii aad samaysaad uga duwanta. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey isagoona sheegay in dalka uu ka shaqayn doono sidii doorasho cadaalad ah ay ugu dhici lahayd. Bacda salaam, waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhaweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahadcelinaa, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaal mariyo wanaaggaas. Muddada taagnaydeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ayaynoo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhaweynta. Waa ka mahadcelinaynaa annaga deegaankiiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dibi heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. runtii alxamdulillah Ilaahay amahadaa iska leh. Dibi heshiisiintiina meel guulahan kusoo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbi iyo dhinac isula jeedo taladooda midaysanta oo tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. doorashadiina si degan ay noogu soo dhammaatay, Ilaahay ayaan ugu mahadcelinaynaa. alxamdulillah ayaan leenahay. runtii degdegga waxaan ka ilaalinaynay. dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uul ahaa meesha mas-uuliyad u soo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa waqti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto. laakiin cawaaqibteeda iyo waxa ka dhasho dadka iyo deegaanka ay la jiraayaane annaga waxaan ilaalinaynay.
وحكرنا لكره ضد كييجو إسجعل ييجو إسوراليا إن يدورشادو دعدان ربناي إلهي أيان أقوى مهدينا هنا ضد كييجو إسجعل رالي إسوءه توفيقه أي يدورشادو نوسو جبو داي إلهي أيان أقوى مهدينا هنا هذانا وحنون مداي دورشادي كلا دلكه سيدان معركته وقيب قادل هين اسمع لذا بريستيفيشن كسماري كابل مقرده مقدشو